السلام عليكم داوود يا لالكاني وقراتي في قدبضات كدا وندونتان وراركان انا وحاكم دا موشين كدنا قدومية كوحيقين كوكوبادي بارمان كصومالي مودي وكصعوني مقالة مقدشو دولدها سعودي قي امارات كعربتا ودقالك كدن كمدعوين فرماجو امين كوادي اكسنا يقار كم دا بيلاها صوماليا madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xilka ka qaaday Yuusuf Dawageed gudoomiyaha gobolka Hiiraan gudoomiye cusubna magacaabay dhaqdhaqaaqa xoreynta NFD oo sharci culus ku dhawaaqay sheegana inay raadsan doonaan xuquuqda kaga maqan dowladda Kenya burcad Soomaaliya oo ganacsada Soomaaliyeed ku dilay waddanka Koonfur Afrika Mareykankana waxa uu duqayn culus ka sameeyay gobolka Shabeellada oo saxayadu la soo sheegayo inuu qasaar ka dhashay. Intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Gratifi iyo mar kale iyo wararka Gratifi. kulanti waxaan oo wanaagsan daawada yaal meel waliba dunida daafay da naga dheehanaysan aynu ku horeyne magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan mooshin ka dhana gudoomiye muude oo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay wadaan mooshin ka dhana gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya Master Muude xildhibaanada mooshinka wada ayaa la sheegay inay yihiin kuwa taageersan madaxweyne Farmaajo sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Muqdisho ee ayagu dhuum daloola arrimaha baarlamaanka Soomaaliya mooshinka gudoomiye Muude ayaa yimid kadib markuu ka hor yimid dhowaan xeerka ayaan siciyeen golaha wasiirada ee ku aadanaa doorashooyinka ololaha ayaa iminka waxuu ka soconayaa magaalada Muqdisho la doonayo in xilka looga tuuro gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Muude ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegay inuu mooshin ku bilowday tan iyo markii golaha shacabka la horgeeyay sharciga doorashooyinka ololaha mooshinka ayaa si xawliya iminka u socda waxaana la sheegayaa in wali si rasmi ah loogu dhawaaqin meel marinta isla markaasna ay wali socdaan la tashiyo ay wadaan xildhibaanada ololaha ugu jira sidii mooshin looga keeni lahaa gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Master Muude warar kaleete ayaa waxa ay sheegayaan gudoomiye Muude oo ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka oo hadda hor yaalla baarlamaanka una isku dayaya in la meel marin gudoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa waxa uu haatan asagu socdaa lagu maqan yahay waddanka Turkiga waxaana la rumaysan yahay inuu yahay nin awood ku dhacle baarlamaanka Soomaaliya iyadoo lagu xusuustay doorkii uu ku lahaa riditaanka gudoomiye Jawaare ololaha ballaaran ee soconaya iminka ayaa ah kuwa ay xildhibaanadu ku doonayaan inay xilka uga tuuraan gudoomiye Muude ayagoo ka hortagaya in baarlamaanka Soomaaliya laga horjoogsado inuu meel mariyo xeerka doorashooyinka qaranka ee ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa iyadu caan ku tahay riditaanka iyo sidoo kale ka hortagitaanka dadka ka soo horjeeda fikradaha dowladda isla markaasna baarlamaanka hoggaamiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u riday gudoomiye Maxamed Sheikh Ismaan Jawaare oo soo hoggaaminaya baarlamaanka Soomaaliya muddo badan iyadoo sidoo kale tan mar uu ka hor yimid gudoomiye Mursal isku dayday inay xilka ka tuurto balse arrintaasi markay dambeeyay wadahadal lagu dhameeyay. Tilaabadan iminka gudoomiye Muude ayaa la filayaa inay dhaqan gasho hadii baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya gudoomiye Muude ee ku aadan arrimaha doorashooyinka uu sii socdo isla markaasna la rumaysan yahay inay xukuumaddu dabada ka riixayso mooshinka ka dhanka gudoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa muddooyinkii dambeeyay waxuu saaxiib dowla ahaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waxaana la sheegayaa iminka inay tilaabadan u muuqato khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay asaga iyo xukuumadda. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa dagaalka ka dhanka madaxweyne Farmaajo waxay u adeegsanayaan midaynta qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ay doonayaan inay awooddooda kula dagaalamaan madaxweyne Farmaajo.
wargeyska African Intelligence ayaa qoray in Imaaraadka iyo Saudiga ay bilaabeen qorshaha ay xukunka uga tuurayaan madaxweyne Farmaajo iyagoo adeegsanaya qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Sida uu wargeysku qoray, waxaa bishii tagtay magaalada Hargeysa socdaal ku tagay safiirka Saudiga ee Kenya iyo Soomaaliya Maxamed Qiyaad iyo sidoo kale saraakiil u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Xibnahaas waxa wargeysku u sheegay inay Hargeysa kula kulmeen saraakiil ka tirsan Soomaaliland iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Muqdisho, halkaasoo ay si qarsoodiya siyaasiyiintaasi ay ku joogeen oo ay kulamo kala duwan halkaasi kula qaateen. Inkasta oo aan la shaacin siyaasiyiinta ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee iyagu socdaalka ku tagay magaalada Hargeysa. Sidoo kale ta warbixinta ayaa waxay sheegtay in kulankaasi looga hadlay sidii la isugu geyn lahaa awoodda beelaha dega Muqdisho iyo kuwa Hargeysa ee doorashooyinka 2021, sida loo xaqiijiyo in doorashadaasi looga adkaado madaxweyne Farmaajo labada beeloodna iminka ay si gaar ah isku bahaystaan, isla markaasna Imaaraadka iyo Sacuudiguna ay la shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday sidii loo heli lahaa siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo awooddooda la iskugu geeyay siday doorashada ugu soo bixi lahaayeen, isla markaasna la helo siyaasiyiin musharaxa oo xilalkaasi hanta ayna taageeraan Imaaraadka Sacuudiga, iyo sidoo kaleete in la soo marin doono dhaqaalaha ku aadan taageeritaanka siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa oo noqon doonta halka koowaad ee doorashada ololaheeda laga sameeyo, iyo sidoo kaleete halka laga soo qaado lacagaha loogu talagalay in lagu soo saaro siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleete Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa waxa ay iyagu doonayaan inay tallaabo cad ka qaadaan madaxweyne Farmaajo sidii uusan ugu soo laaban lahayn sidii mar kaleeta u ahaan lahaa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markuu xilligiisu dhamaado waxaa la filayaa in doorasho ay dalka ka dhacdo, iyadoo sidoo kaleetan ay isku diyaarinayaan siyaasiyiin badan. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa aaminsan in laga hortago madaxweyne Farmaajo aana loo ogolaan inuu mar kaleeta Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayuu Imaaraadka iyo Sacuudigu doonayaan inay noqoto halka koowaad ee laga maalgeliyo doorashada madaxweyne Farmaajo looga adkaan doono ee soo socota, sida ay iyagu damacsan yihiin. Doorashada ayaa la doonayaa inay u tartamaan siyaasiyiin magac weyn kula Soomaaliya kana soo jeeda magaalada Muqdisho, si siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga takhaluso. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa muddooyinkii dambeeyay soo jiitamayay, sida uu ku waramay wargeyskani. Wargeyska African Intelligence waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee soconaya ay yihiin kuwa muuqda kuwa madaxweyne Farmaajo looga hortagayo, laguna midaynayo awoodda iyo muruqa beeraha dega Muqdisho iyo Hargeysa. Haddaba Giraatiif ayaa isku dayday arrintaasi waxay ka weydiisay Soomaaliland, isla markaasna kulamada ka dhacay magaalada Hargeysa ay Soomaaliland wax ka weydiisay, balse Soomaaliland ayaa arrintaasi wax kama jiraan ku tilmaantay, isla markaasna sheegtay inaysan waxba ka ogeyn kulamada ay saddex marin iyada iyo sidoo kale saraakiil ka socday Imaaraadka Carabta. Muddooyinkii dambe waxaa sare u sii kacayay ololaha siyaasadeed ee ku aadan arrimaha siyaasadda qaliijka ee Soomaaliya, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya lagu eedeeyo inay la safatay dowladda Qatar. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hore u sheegtay markay isqabteen qaar ka mid ah wadamada qaliijka inaysan dhexdhexaad ay ka noqon doonto aysan la safan doonin qolo gaar ah, balse waxay taasi faraha ka baxday kadib markii dowladda Soomaaliya loo sheegay inay si toos ah ugu biirtay inay taageerto dowladda Qatar ayna dhabarka u xujisay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Yuusuf Dabageed ayuu xilkii ka qaaday madaxweynaha Hirshabeel, isagoo guddoomiye cusubna u magacaabay gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeel Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan u magacaabay Cali Maxamed Cawaare, iyadoo sidoo kale tana xilkaas uu ka qaaday Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Lama sheegin sababta xilka looga qaaday Yuusuf Dabageed, hase ahaatee xiriirka asaga iyo Waare ayaa la sheegayay muddooyinkii dambe inuu soo xumaanayay, iyadoo dhowaan Yuusuf Dabageed uu marar badan dhaleeceeyay madaxweyne Waare. Dabageed
oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Baladweyne isla markaasna shir jiraayid qabtay ayaa sheegay inuu aad u dhaliisan yahay siyaasadda iyo waxqabadka madaxweyne Waare. Wuxuu sidoo kale sheegay in madaxweynuhu uu sidoo rabo uu ku tagrifalo awoodda iyo maamulka gobolka Hiiraan, asagoo sidoo kale tan shacabka gobolka Hiiraan Xuseen canshuurta laga qaado aysan u madax bannaaneyn waxqabadka magaalada Baladweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha dabageed ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ku weydiiyey inuu asagu maamulanayo canshuurta gobolka Hiiraan isla markaasna shacabka waxba loogu qaban. Madaxweyne Waare ayaa muddooyinkii dambeeyay wareegtooyin badan soo saaray oo xilalka kaga qaadayo qaar ka mid ah maamulada degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka deegaanada Hirshabeelle, asagoo doonaya inuu arrintaasi isbeddel ku sameeyo. Isbeddelada badan ee madaxweyne Waare iyo xilka qaadista ayaa dadka qaarkood u arkaan inaysan xal ahayn, isla markaasna ay tahay kana saar ka nasiib. Madaxweyne Waare ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu waday dadaallo kala duwan oo ku doonayeen deegaanada Hirshabeelle isbeddel maamul iyo sidoo kaleete isbeddel horumarineed inuu ka sameeyo, inkasteetoo inta badan deegaanada Hirshabeelle aysan gaarin horumarka iyo dadaallada kala duwan ee xukuumadda Hirshabeelle. Dhaqdhaqaaqa xoreynteen ee afliina waxay ku dhawaaqeen shir culus oo looga hadlayo aayaha gobolka Waqooyi Bari. Sida lagu sheegay war lagu daabacay bogga Twitter-ka ee dhaqdhaqaaqa xoreynta NFD, ayaa dabayaaqada bishaani Juun ee sanadkan 2019 waxaa dhacaya shir ballaaran oo lagu casuumay xildhibaanada siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Sida lagu sheegay warkan, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta lagu casuumay kulankaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Aadan Barre Ducaale, xildhibaan Ilyaas Barre Shiil, xildhibaan Cali Qorane, Faarax Macalin, Axmed Naasir iyo sidoo kale Juuned Maxamed. Shirka ayaa ka talinta gobolka Waqooyi Bari NFD ayaa sidoo kale waxaa ka qayb gali doona odayaasha dhaqanka iyo hoggaamiye dhaqameedyada xoreynta NFD, iyadoona sidoo kale lagu faaqidi doono dhibaatada gobolka ka jirta oo muddada dheer soo socotay, isla markaasna ku aadan dhinacyada maamulka, horumar la'aanta, tacadiyada ay ciidamada Kenya ku hayaan xoolo dhaqatada iyo guud ahaanba dadweynaha gobolka Waqooyi Bari. Shirka ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Kenya ay ku lug leedahay muranka ku saabsan isku dayga Kenya ay ku doonayso inay ku qabsato dhulbadeedka Soomaaliya oo muddo dheerna isku dayeysay sidii ay ku milki lahayd dhulka Soomaaliya isla markaasna xiga dhanka Kenya. Xubnaha shirkani lagu casuumay ayaa weli wax wara ka soo saaray inay ka qaybgeli doonaan iyo inay iska diideen. Ururka xoreynta NFD ayaa iyagu doonaya inay sameeyaan isbeddel ku aadan isla xisaabtan iyo sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen dadka ku sugan gobolka Waqooyi Bari. Gobolka Waqooyi Bari NFD ayaa muddooyinkii dambeeyay waxaa ka jiray dhibaatooyin badan, taasoo inta badan ay geysanayeen ciidamada dalka Kenya oo shacabka iska xiray, isla markaasna la sheegay qaarkood in si sharci darro ah ay ku dilaan. Dowladda waddanka Kenya ayaa iyadu dhowr jeer horeta sheegtay in shacabka gobolka Waqooyi Bari ay ammaankeeda sugayso, isla markaasna ay ka hortagayso weerarada Al-Shabaab, halka siyaasiyiinta iyo dadka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ay sheegayaan in lagu xadgudbo xuquuqul insaanka, isla markaasna dadka shacabka iyo siyaasiyiinta iyo culimoodiinka lagu beegsado deegaanada gobolka Waqooyi Bari. Gobolka Waqooyi Bari NFD ayaa waxaa iminkii ka jira horumar la'aan baahsan, iyadoona muddooyinkii dambeeyay ay socdeen dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada Kenya, kuwaasoo halkaasi howlgale ka sameeyay isla markaasna ku xirxiray dadyo kala duwan oo aan la sheegin dambiyada ay leeyihiin. Tallaabadan ay ku dhawaaqeen ururka xoreynta NFD ayaa waxuu sidoo kale ku soo aadayaa iyadoo aysan jirin dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka horumarka oo xilligan ka soconaya gobolka Waqooyi Bari. Burcad Soomaaliya ayaa ganacsada Soomaaliyeed ku dilay waddanka Koonfur Afrika. Booliska dambi baarista magaalada Port Eastland ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo la oran jiray Aadan Cabdulqaadir Jaamac oo da'diisu ay 32 sano jir. Kornaylka hogaamiye ciidamada booliska ee gobolkaasi waxa uu sheegay in marxuumka la dilay abaarihii 7 Fiidnimo ee habeenkii Talaadada lasoo dhaafay, uuna xiray tukaanka xilligaasi, isla markaasna
أي توقتين برعاد أن لقرار هيبتو ذا برسا واحي بوليس كوي شيغين إني باريتان أكلا دوغانا يسميين ملك لها دوكان كلاتو صوماليا هو قدها كجري أيام مغلا رساس لكدمنا مركو صوبحا يوهر كمرحومكا oo dhowr xabadood lagu dheeftay isla markaasna wadada hore ay ridayaala Allah uu naxariisto marxuum Aadan Cabdul Qadir Jaamac ayaa asagoo dhaawaca loola cararay isbitaal balse waxaa la sheegay in wax yar halkaasii uu ku geeriyooday dhinaca kale tana booliska Koonfur Afrika waxay sheegeen in ay sanaha dilka geysta uu ahaa burca Soomaaliya ayna boolisku yaqaanaan kaasoo ilaa iyo haatan baxsada laabo umaysan shaacin magaca gacan ku dhigraha balse booliska ayaa codsaday dadweynaha inay booliska la soo xiriiraan haddii ay arkaan gacan ku dhigraha dilkaasi geystay macada waxa sabooy dilkaasi balse waxa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo arrimo ganacsi oo u dhaxeeya marxuumka iyo sidoo kale ta gacan ku dhigraha dilalka ayaa Koonfur Afrika muddooyinkii dambe ku soo kordhay ayadoo si habsami leh uga socota dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh wadanka Koonfur Afrika. Mareykankana waxa uu duqeyn culus uu ka fuliyay gobolka Shabeellada Hoose ayadoo la soo warinayo in halkaas uu khasaare ka dhashay. Taliska ciidamada howlgalka military ee Mareykanka ee AFRICOM ayaa sheegay inay fuliyeen duqeyn dhinaca cirka oo ay ka fuliyeen deegaanka Turuturu ee gobolka Shabeellada Hoose ayagoo taageero siinaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadal qoraal oo ka soo baxay xarunta dhexe ee AFRICOM ay ku leeyeen magaalada Stargan ee dalka Jarmalka ayay ku sheegeen inay bishan Juun 5-teedii ay weerar duqeyn ka geysteen deegaanka Turuturu ayna ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab sida hadalka u dhigeen. Qoraalka laguma sheegin haddii dad rayada ay ku geeriyoodeen ama ay ku dhaawameen duqeyntaasi ka dhacday deegaanka Turuturu oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay kaleeto sheegeen inay ku raad joogaan warbixinna ay ku aadan najiidada duqeyntaasna ay weli raadinayaan. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa horay ugu eedeeyay AFRICOM inay dad rayada ay ku dilaan duqeymaha diyaaradeed ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Mareykanka iyo xulufadiisu waxay diideen inay wax dad ay ku dileen duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya iyagoo sheegay duqeymahooda lala beegsado xarakada Al-Shabaab iyo Daacish oo kaliya. Dhowr jeer horeete qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa ku eedeeyay dowladda Mareykanka duqeymaha ay ka fuliso Soomaaliya inay dad rayada ku beegsato iyadoona arrintaasi ay ka mid ahayd duqeyntii Mareykanku ka fuliyay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale ta deegaano kale oo ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Tallaabooyinka isceega ee duqeymaha uga fulinaya Mareykanku gudaha Soomaaliya ayuu sidoo kale ta Mareykanku sheegay inuu hoos ugu dhigayo weerarada xarakada Al-Shabaab ee iyagu sida dardarta ku soconaya. Dowladda Mareykanka ayaa iyadu dowladda Soomaaliya waxay ka gacan siisaa la dagaalanka Al-Shabaab gaar ahaan marka la eego dhanka xirka oo ciidamada dowladda Mareykanka ku taageeraan kuwa Soomaaliya howlgallada ay ka fulinayaan gobollada Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobollo kale oo ku yaala Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka ayaa duqeymo kala duwan dhawaanaha ka sameeyay deegaano ka tirsan maamulka Puntland halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ururka Daacish. Dibadis ayaa lagu bilaabay buundada Bariire oo Al-Shabaab ay dhawaan qarxiyeen. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag ayaa wuxuu sheegay maamulka Koonfur Galbeed ay dibadayactir ku bilaabi doonaan buundada magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuuna sheegay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay buundada ay qarxiyeen Al-Shabaab kadib markay ciidamada dowladda ay deegaankaasi ku qaadeen weerar sanadkii 2000 iyo 2017 dadka iyo gaadiidka ayuu sheegay inay muhiim u tahay maristooda isla markaasna maalmihii ugu dambeeyay ay ka taagnay dhibaatooyin culus. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibrahim Cali Aadan Najax ayaa dhankiisa sheegay inay keeni doonaan sidii buundooyinkaas u dhisi lahaayeen injineero kala duwan oo loogu talagalay inay dib u habeyn ay ku sameeyaan. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku tilmaamay in dhisidda buundada ay keeni karto in Al-Shabaab laga saaro dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose maadaama buundadu ay noqon karto meel ciidamada iyo gaadiidka iskaga kala gudbaan. Gobolka Shabeellada Hoose
ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo ku aadan dagaalka ciidamada dawladda iyo kuwa Al-Shabaab, iyadoo deegaanada inta badan ay go'doon ku jiraan. Dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa iska kaashanaya hawlgallo ka dhacaya oo iminkaba ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Horey ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa deegaano dhowr ah isku dayay inay ka qabsadaan Al-Shabaab, inkastoo markii dambeytana ay dib uga soo baxeen. Wararkii ugu dambeeyay amowraha Soomaaliya ee aad kala socoteen Garaa TV waaga intaas. Intaan ku kulmi doono hadduu eebaweyn oo raalli ka yahay warkan warxiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Isma dhaafna amaana alla meel walba aad joogtaan.